ciidamada xooga dalka ayaa kaabiga ku haya deegaanka masjidka Cali Gaduud ee dhaca gobolka Shabeelada Dhexe. Deegaankan ayaa ka mid ah deegaanada ay ugu awood badan yihiin Al-Shabaab ee gobolka Shabeelada Dhexe, waxaana ay hore ugu soo bandhigeen cudur ciidan oo ay sheegeen in ay kula dagaalamayaan ciidamada dawladda. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ay horkacayaan saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jiho kaga sii siqaya deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee dhaca gobolka Shabeelada Dhexe. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in saacadihii la soo dhaafay ay si buuxda ula wareegeen tuulooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe oo ay ka mid yihiin Warciise, Qoordheere iyo Jilibley. Howlgalka ciidamada dawladda ay ka bilaabeen gobolka Shabeelada Dhexe ayaa ah mid saf ballaaran, waxaana ciidamada dawladda ay ku qalabaysan yihiin gaadiid gaashaaman iyo sidoo kale hubka culculus. Waxaana saraakiil iyo mas-uuliyiin hore uga hadlay howlgalka ay sheegeen in ujeedkoodu yahay in Al-Shabaab ay ka farmaroojiyaan deegaanada ay ka maamulaan gobolka Shabeelada Dhexe. Deegaanka masjidka Cali Gaduud ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo dhaca gobolka Shabeelada Dhexe. Maalmihii la soo dhaafay waxaa soconayay abaabulo xoogan oo ay wadeen beelaha dega gobolka Shabeelada Dhexe iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo isku urursanayay deegaano dhaca gobolka Shabeelada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hore ugu dhawaaqay dagaal nooc kasta ah oo ay la galayaan xarakada Al-Shabaab oo maamusha deegaano badan oo dhaca gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena Al-Shabaab ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay wajahaan dagaal kasta oo kaga yimaada dhanka dawladda. Gulufka colaadeed ee ka socda Soomaaliya ayaa waxa uu ka soo bilowday gobolka Hiiraan kadib markii ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay bilaabeen dagaal ka dhanaha Al-Shabaab, kuwaasi oo ugu dambeena ay kala wareegeen deegaano ay hore u maamulayeen xarakada Al-Shabaab. Zikri Axmed Muuse, TV Shabeelle. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.